aqoon-is-weydaarsigan oo ku saabsan habraacyada dastuurka ayaa muddada uu socon doono waxaa lagu bixin doonaa casharo iyo daraasado kala duwan oo gundhig u noqon doonta isbarbardhig lagu sameeyo dastuurada. baarlamaanka dowladda puntland ahaa kan ugu muddada dheer dowladda xubnaha ka dowladda dhexe ee taariikh ahaan ayaa hanaanka wax ka beddelka ee dastuurka dowladda federaalka aragti ahaan kale kala duwanaanshaha dastuurka iyo doorka dowladda. madaxa xafiiska barnaamijka horumarinta ee qaramada midoobay UNDP muuse ducaale ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay ka qaadashada aqoon-is-kororsigan iyo doorka ay ka qaadan karaan mudanayaasha golaha wakiilada dowladda puntland. is-weydaarsi ee ku aadan isbardhigga dastuurka qabyada ee soomaaliya iyo dastuurada caalamka, waxaan filayaa saddexda cisho inay noqon doonaan saddex cisho macno leh oo la lafaguro, aqoon la isweydaarsado, wax badan la korsado. barnaamijkan wuxuu ka dameeyey kadib markii qorshe howleedka baarlamaanka puntland oo shanta sano qorshe howleedkiisa ee qeyb ka ahayd in kor loo qaado wacyiga iyo aqoonta baarlamaanka. wadahadal iyo dood iyo wax isweydiin kadib waxaan go'aansanay inaan ka jawaabno codsiga baarlamaanka oo ah in wax badan lagu biiriyo ee baarlamaanka puntland. sharaf bay u tahay puntland, sumcad bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay in horumarka waddanka qeyb laga noqdo, aqoonta iyo wacyiga kor loo qaado, la lafaguro arrimaha masiiriga ummadda soomaaliyeed ee qeyb ka ah. annagana waxaanu diyaar olnahay mar kasta inaanu gacan siino baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda si loo gaaro ummadda soomaaliyeed in lagu soo cesho nabad, horumar iyo waxawey meel barwaaqo ah. guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda puntland abaan cabdirashiid yuusuf jibriil oo ugu horeyn ka hadlay muhiimadda ay leedahay aqoon-is-weydaarsigu, sidaas daraaddeedna sheegay in golaha wakiilada dowladda puntland ay muhiimad gaara u leedahay ka qayb qaadashada daraasaadka isbarbardhigga dastuurka dalka. rajayn doonaan inuu noqdo barnaamij aqoon-is-weydaarsi ah oo wax badan halkan aan ku kala faa'iidaysan doono. qorshaha lagaga hadli doonaana waxa weeye dastuurada siday u shaqeeyaan, qaabka wax ka beddelka loogu sameeyo iyo arrimo badan oo noocaas ah. arjayn doonaa khubarada in la joogta iyo cid kasta oo ku habboon wax ka beddelka dastuurada, khaasatan dowladda federaalka soomaaliya, inay wax badan maanta ka faa'iidaysan doonaan baarlamaanka dowladda puntland. baarlamaanka dowladda puntland, baarlamaanada soomaaliya hadda jira waa ugu muddo dheer yahay wuuna ugu shaqo badan yaa runtii shaqada ma muuqata. aqoon badan iyo khibrad badan baa taalla. waxaan rajayn doonaa si looga gudbo caqabadaha jira ee ka jira dastuurka dowladda federaalka soomaaliya oo qabya ah in maanta laga faa'iidaysan doono aqoon-is-weydaarsiga. axmed siciid maxamed axmed bardac, TV-gii raadiyaha dowladda puntland, garow.